xadmin bay noo tahay een waxaan soo bandhigaynaa 24 heertayeed oo qaranku yeelan doono een marka heertayeedku waxa weeyaan document si is-ogol ah lagu sameeyay oo ay ka qayb qaateen daneeyayaasha uu saameyn doono heertayeedku een sida arrimaha bulshada ganacsatada een warshadleyda een heertayeedku waxa uu qeexayaa een alaabta tayadeeda haddii aan idinla wadaago waxa ay tahay faa'iidooyinka laga helayo xertayeedyada aan soo bandhigayno 24-ka bisha waxaa ka mid a faa'iidooyinkooda inay fudaydin doonaan ganacsiga wadamada deriska ah sidoo kale waxay fudaydin doonaan ganacsiga caalamka oo alaabtaadu haddii ay tagto waddan waddankeenna ka baxsan si fudud ayay ku geli doontaa maadaama oo xertayeed international ah ama regional ah aada isticmaashay waxaa kaloo ka mid a dadka consumeriska ee waddankeenna alaabta soo gashay iibsanaya inay kalsooni ku qabin doonaan alaabta ay iibsan doonaan farxad weyn waxaa noo ah annagoo gudanayna xeerka hay-adda dhowrista tayada ee xeer number 68/2014 oo qodobkiisa 24-aad 25-aad 26-aad iyo 27-aad 28-aadba ay dhigayaan sidii hay-addu ay u soo saari lahayd heertayeedo ama standards wax lagu cabiro wax lagu qiimeeyo shaygan aanu baadhayno aanu ku qiyaasno ganacsataduna ay u ogaadaan shayga ay dalka keenayaan ama ay dalka wax ka soo saarayaan inaanu heerka ka hooseynin marka waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay diyaarinta heertayeedkan waxay soo mareen marxalado kala duwan oo waxaa soo diyaariyey guddiyo farsamo ama waxa la yidhaahdo technical committees for standards development guddiyo farsamo oo diyaarinayay heertayeedadan si heertayeedkani uu noqdo mid waafaqsan heertayeedada caalamiga ah marka hore mar labaadka waafaqsan heertayeedada mandaqada ama gobolkaynu ku noolahay waayo halbeeg kasta oo heertayeedka ku jira saameyn wuxuu ku leeyahay qiimaha shaygaas wuxuu saameyn ku leeyahay qiimaha uu ku imanayo dalka iyo hadhow bulshadii waxay ku iibsanayso marka shay kasta heertayeed kasta wuxuu leeyahay halbeeg lagu baarayo hadday tahay baaristii shaybaarka iyo hadday tahay baaristii kale inspectionkii marka uu dalka soo gelayo si aanu uga hooseynin muxuu ahaa halbeeggaas laysla qaatay ee ah mid caalami imikana ah mid u gaara Somaliland xilka koobaad guud ahaan saaran xukuumadda waxa weeye waa badbaadada muwaadinka badbaadadaasoo la xidhiidha qofka jirkiisa iyo hantidiisa iyo caafimaadkiisa iyo xuquuqdiisa iyo kuwa kale marka hay-adaha noogu jira safka hore ee ilaalinta muwaadinka ay hay-addanu ka mid tahay waxyaaba ugu badan aan soo dhoofino waxaa ka mid a cunto iyo dawo cuntada iyo dawada tayadooda iyo dhibka ay keeni karaan midna xogagaal mani caalamka intiisa kale cid walba waxay u leedahay shuruuco iyo habraacyo loo xaqiijiyo ama loo hubiyo tayada iyo badqabka iyo caafimaadka wixii qofku u quuto inaku malihi haddaa inuugu horeysaa marka aada iyo aad baynu ugu baahannahay waa arrin aad iyo aad ugu baahannahay runtii haddii qaranka Soomaaliland aynu nahay sidii aynu badbaadinahay muwaadinka waxaa loo baahanyay markaa ganacsatada iyo hay-adaha dowliga ee arrinkan ugula xiriiro inay gacan siiyaan hay-adda sidii hay-addu ay u xaqiijin lahayd in waxa dabadda inooga imanayeen quudanayn amba dawo ahaadaba cunto ahaadee uu yahay mid caafimaad qaba heertayeedkaas ama standardiska waxay faa'iido u leeyihiin ganacsiga umaan ku koobaya haddii heertayeed hagaagsan ayna umadi lahayn badeecadaha u soo degaya dhibaato weyn bay shicibka ku haynayaan caafimaad iyo dhinac kasaba
ubadina waxna way dhoofisaa waxaad dhoofiso haddii herteyeedkeeda aanad sii baarinna sumcad xumo iyo baacmashir xumo yaad kala kulmaysaa walaalayaal tayada waxaa bilaabay nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ama tayeynta haddaan idhaahdo waayo rasuulku isagoo suuqa dhex maraya ayuu maalin maalmo ka mid a nin raashin iibinaya oo raashinka hortiisa yaallo uu tuulan yahay ayuu gacanta nebigu geliyey sala allahu calayhi wasalam dabeetana qoyaan bay gacanta sii gaadhay markaasu yaa saaxib aطcaam ma haada waa ninka lagan iibinaya cuntado waa maxay waxaan qoyaan karin waa maxay markaas yaa rasuul allah asaabatu sama xalay roob ba halayo asaabatu sama yani roob baa kusoo daxalay oo iga daruuray oo iga qooyey markaasu hadda caynkaa tahay maxaad intan qoyan usoo muujin weydi dadka ugu tusi weydi oad u qarinaysa ugu qarinaysa xadiis rasuulka caana ayuu halkii ka sheegay wuxuu uhi man kashanaa falaysa mina qofka na khiyaamaya naga mid maaha yani islaamkaba ka mid maaha nebigu wuxuu ka anfiyey inuu muminiinta ka mid noqdo inuu muminiinta ka mid yahay qofka noocane marka tayada oo la khiyaameeya cuqubada ay aakhira leedahay waxa wey ta in diintiisaba halisay ku jirto adduunyadana waa loo ciqaabaya waayo xaq uma laha inuu shay tayo liita uu qof muslima oo walaalkiiya oo maratay macmiil ah inuu ka iibiyo wax tayo xun amba dadka imika waxay la qabsadeen ay yidhaahdaan kanaba nambar wankii kanaba nambar toogii adduunka lagama yaqaano nambarn nambar to waa qishi weeye nambar wanku waa nambar wan ka kalena waanla mid noqonin ama aanu la calaamad noqonin nambar wanka waayo calaamadi nambar wanka isagoo haysta ayaa lola kana wuu eeg yahay kanabawankiina waa toogii in la yidhahda sharciyan ma banaana wax lagu khiyaameynaya dadka maarata masaakiinta ah wax magaratada ay lagu khiyaameynaya hadday aanu nahay ganacsatada reer somaliland runtii waxaanu ka ganacsanaa wax xalaala waxa aanu ilaalinaa dadka iyaga laakiin wixii ka soo iibsano dibadda ee adduunyahan ka soo wada iibsano dee laguma wada kalsoonaan karo marka inaynu helno sheebaara casriya oo inaga baadha oo inoo soo kordhay waa wax ilaahay maanta ugu mahadnaqo waxaa kaloo aynu u baahan nahay marka aynu iminka furanno berbera corridor ee dib aynu u dhoofin doonno shuruudda koowaad ee lagu xidhayaa waa inay la socoto shahaadada quality control marka mar haddii aynu helay hay-addana waa ku guuraynaynaa waanaynu ku mahadnaqaynaa waanaynu kala shaqayn doonaa insha allahu maanta waxaan shalaba idiin sharaf somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan hay-addaba inay maanta standardski somaliland aynu ka shaqaynayno oon rajaynayno dhowaan in la launch garayn doono ee 20 standard oo somaliland ay leedahay oo noqon doona gudhiga ama barbilowga hawshaas oon rajaynayo inay sii socon doonto waddan kasto caalamka tirsan wuxuu leeyahay standards isaga u gaara iyo halbeegyo isagu wax ku cabiro oo inta badan sal u ah sidii loo heli lahaa balqabka mujtamaciisa iyo badbaadada dadkiisa marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inta badan somaliland hawsheedu waxay ku dhisan tahay waa dadkeyga commitmentkooga marka waxaad moodaa inaynu aad iyo aad u dadaalayno